Barasabka gobolka Togdher Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta xilki u kala wareejiyay isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda warfaafinta gobolka Togdher Siciid Salaban Nuur iyo isuduwihii hore wasaaradda Si Cabdi Sattar Cabdullaahi Cali Sabri. Munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska barasabka gobolka Togdher ayaa ugu horreyntii waxa ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda Si Cabdi Sattar Sabri dadaalka uu geliyay wasaaradda muddada uu xilkaasi hayay, isagoona si guud ugu mahadnaqay shaqaalaha wasaaraddaasi oo uu sheegay inay isgarab taageen muddadii uu xilkaasi hayay. Anigoo ah Cabdi Sattar Cabdullaahi Cali, isuduwihii hore wasaaradda waafaafinta ee gobolka Togdher, waxa ii sharaf ah inaan maanta si rasmi ah u wareejiyo mas-uuliyadda iyo xilkii aan u hayay wasaaradda waafaafinta ee heer gobol, isla markaana aan xilkaas ku wareejiyo isuduwaha cusub ee wasaaradda waafaafinta loo soo magacaabay Siciid Salaban Nuur. Wixii aan wasaaradda mas-uulka uga ahaa oo ahaa shaqaale iyo hanti iyo qalab iyo guud ahaanba mas-uuliyad aad u ballaaran, waxaan halkan ku kala seexanay wixii aan la kala wareegnay. Aan hore mas-uulka uga ahaa, isna uu dib mas-uul uga noqon doono. Waxaan ku faraxsanahay in xilkaa layga qaado. Waxaan rajaynayaa halkaas aan joogay meel ka khayr badan Ilaahay geeyo. Waxaan u ducaynayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo isuduwaha cusub ee i bedelay saxaafadda gobolka Togdher. Muddadii kooban baan anigu xilka hayay. Muddadaas waxaan ku dadaalay inaanu dinamada isku wadno magaalada jooga wariyaasha, wargelinno oo inay wanaagga ka shaqeeyaan ku wargelinno. Waxaan rajaynayaa in isuduwaha cusub isku wado wariyaasha magaalada jooga iyo saxaafaddaba. Isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa sheegay inuu dadaal u geli doono siduu uga midhow dhalin lahaa horumar taaba qaada oo ka hirgala wasaaraddaasi. Wareejin aan xilka wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdher kula wareegayo, kalena wareegayo saaxiibkay Cabdi Sattar Cabdullaahi Cali. Kelmad waxaan ka odhanayaa saaxiibkay Cabdi Sattar Cabdullaahi Cali, isuduwihii hore wasaaradda warfaafinta. Waa raggii aan ugu yimi wasaaradda warfaafinta xilligan shaqada ka bilaabay. Run ahaantii waa nin odaga, aqoon u leh mihnadan iyo maxay ahaytay shaqadan aanu haynay ee muddada aanu ku ahayn bahwadaagta. Muddadii uu xilka hayana si fiican baanu usoo wada shaqeynay, horena waan usoo wada shaqeynay, maantana waan wada shaqeyn doonaayo nagama tegin. Cabdi Sattare waxa uu naga mid yahay bahdii wasaaradda warfaafinta. Wixii tala iyo uga tusaalayna ee waayo aragnimo ah waan uga fadhinaa, martina waan uga nah. Anagu ka siciid ahaan wasaaraddan iguma cusba muddan soo shaqeynayo 7 sano ku dhow. Asxaabtayda ama saaxiibta aan bahwadaagta nahay ama wasaaradda ka shaqeynaa ama warbaahinta kale madaxa banaan ka shaqeeyana, raggaan isku cusubnahay maahay raggaan in badan soo wada shaqeynaynay. Shaqada wasaaradda warfaafinta kulay ka biqi maayo inaan ku bariiqdo halkaa saaxiibkay Cabdi Sattar geeyey iyo meel ka sii sareysaba. Insha allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu garab galo oo aanu kasoo dhalaalo. Barasabka gobolka Togdher Xamse Maxamed Cabdi ayaa si weyn u ammaanay isuduwihii hore wasaaraddaasi, waxaan u bogaadiyey waxqabadka muuqda ee uu ka hirgeliyey wasaaradda muddadii uu xilkaasi heliyey. Waxaanu sidoo kale soo dhaweeyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Halkii kala wareejinaynaa labada isuduwo, isuduwihii hore wasaaradda warfaafinta Cabdi Sattar Sabri iyo isuduwaha cusub Siciid Salaban. Runtii waxaan leenahay isuduwihii hore Cabdi Sattar Sabri aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinayaa muddadii aan soo wada shaqeynaynay sidii wanaagsanayd habsamida ahayd runtii uga shaqeynayay wasaaradda warfaafinta iyo wixii uu ka qabtay wasaaradda. Intaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa wariyaasha ugu firfircoon ee wasaaradda warfaafinta gobolka Togdher. Haddana uu madax ka noqday, shaqadiisii baa la keenay. Cabdiraxmaan Tirike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.